iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana guud ahaan magaalada Hargeysa waxaa sixirbar ballaadhani uu ku yimid miceeshadaha la isticmaalo bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan xilliyada afurka. Miceeshadaha uu sixirbar ka baahsan uu ku yimid ayaa waxaa ka mid ah xabxabka, liin macaanta, babaayga, shamaamka, quraaca sambusaha iyo waxyaabaha kale ee sharaab ahaan loo isticmaalo xilliga afurka. Kacayo sixirbararkii kasii darayo un dawladdu waa tii sheegtay in doolarku jabayo, in sixirbararka hoos u dhacayo. Wax waliba miceeshadii xilligan oo Ramadaana aad bay u kaceen. Sambuusi lama iibsan karo, suuqii lama tali karo, hilib lama iibsan karo, raashinkii aad buu qaali u noqday, wax isdhimay ma jiraan. Hilibkii oo la qaali gareeyey, miceeshadii kale ama raashinkii oo la qaali gareeyey, lacagtii oo qaali garowday oo aanay dadkii heli karaynin, shidaalkii oo cirka maray oo aan la iibsan karayn, aan taksiba raaci karin oo la yidhi haddaad meel yar oo laba tallaabo gaadhayso waxa weeyaan $6. Waxyaaba lagu afuro dhamma wada qaaligaroobin si wada ogsunnay waxyaabahaasna waxa sababaya shay walba u kacay. Haddaynu yar ka hadalno khudaartu kale xababku kale awal hore qiimihii lagaa siinayay liban laab amba saddex laab baa lagaa siinayaa. Taasina waxaa u sababaa inaan weli soo geyn beeri soo kale sambuusiyo kale u kacay isaguna. taasna waxa u sababa qofkii markuu wax walba isku xisaabiyo shay waloo halkiisii ka tegey. Haddaba Daawadeel, maxaa sababay in korkac sixirbarar uu ku yimaado miceeshadaha la isticmaalo bisha barakaysan ee Ramadaan? waqtigan khudaartii baa soo wada goyn. Awalin Ramadaanta waxaa ka soo beegi jirtay waqti ay khudradu aad u soo godo. Waqtigan xaadirka ah, laakiin se khudradii ayaa soo goyn markaa bisha ilaa 15 waxaa laga yaabaa in khudradu iska soo korodho. Sicirkuna hoos u dhaco. Imika khudradan aynu arkayno dalka way ku yartahay. Tan waxaa laga keenaa gobolka Awdal, weliba dhinaciisa galbeed ayaa laga keenaa xadka Itoobiya. Marka hawl badan buu soo galaa. Awal waxa jibin jiray sicirka xaabada ka soo go'a meelahan qadowga Saale badan oo kale, Togo, Jaale, Geed Balaad ilaa Farweyne jiida waxay ka soo go'a ayaa awal jibin jiray. Raxmaan raxiim, horta waxa keena sicir bararka ama keena maxay yadee sare u kaca, horta inta badan inagu juhli ma gelino oo wax ma beerano, wax beerkeen iyo wax soo saarkeenuna wuu yaryahay. Xilligan oo kale waxaa la heli jiray khudaar jaban, maxay ahayday wax wanaagsan, dhulkeenu oo waxba fiican kasoo baxaan. Iminka lama geliyo mashquul kale ayaa la iskariya. Raggi wax beeraya waa kuwa gidaarada fadhiya, jaadka dabada kula jira, kolayga futun fadhiya. Waxa weyaan dadka Itoobiya inooga timaada, maxay ahayday Soomaaliya dhanaantu inooga timaada, muuska inoo yimaada, xabxabka dhulsheeya inooga yimaada. Waxa loo baahan yahay waxa afurka kiciyey, waxa loo baahan markay matalan Itoobiya oo kale laga keeno. Malina laba cashuurood ba laga qaad, miyaynu leenahayno xamar oo kale liinta laga keena 350 baa lanaga siiya gadba 18 kiilo. Maynaan beerano wadankeena kama soo baxdo, laakiin haddii aynu wadankeena ka beerano wax way wixi weynoo hagaagaya. Wax soo saar badanna waynu helayna, dhaqaale fara badan baynu helayna. Waxaynu helaynaayo kale maxay hayday cashuuraal inaga qaadayo kale ayaynu inagu iska qaadanay oo dalkeena kusoo hoyanay. Marka waxa weyaan haddii aan inaan inagu waxa aynaan ka taxadirno, aynaan kishki basasha la soo saaray, inaan baradadii la soo bixino, inaan wax kasta la soo bixin, waxba inaga jabi maayaan. aad iyo aad ayay ku yimaadeen kor u kac la taabo waliba oo
وين باو دحيا ما خليه قصة نخليه سنة كي أخرى سنة قصة كده ضيا يوم رأي كروكونا وحنا كان ماشي كم قام عليه كم لحان حد في تعد هاي ساعة أبو كاترول هاي الجور هاي هاي هذي تقول فريد قناصي الكو حدين لهاي وأمريكي يقول رئيس هربر بحسن يوكي مادو معشدها الاستلام عضو بشبرة كيسان الربضان قارهان حلية ذا أفرك تاسول الرجين يوينو هوصر دا عوكي مادو مال ما هصوص عدا وخضر اسماعيل محمد خضر نبال مغبهية عالمي بدعستون فورتي في مقارة هرقيسا.